قدوميها الدقمدة ولا هالدقانك مدحت اللعبة الدولة كلك حوينك نفقه وضياشة وحكرتك لما تشربت هكذا تمي دمانتي وأنا السلام عليكم بعد ورباهنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى شربا كور كدام مريض شوبني أنا يوفتي قلارن وكسر وزارة حنانة حولها لهيئة ديفد waxay ka mid tahay socdaallo aan ku kala ku mareynay gobolada dalka socdaalka iyaguna saddex arrimood ku waajahnaa marka hore wasaaradahan xanaanada xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka inaan gobolka iyo degmadaba iska wareysano xaaladda xoolaha iyo xaaladda maamulka xooluhu halkay marayso annaguna wixii aan u qaban karayno ee aan u qabanay iyo waxaan u soo wadno inaan u sheegno oo gobolka u keeno taas waxay arrin aan u soconay oo kormeerkay ku waajahnaa خلباتنا إن هان سكور يسنو حالة الجبر كي الدجمة عن سكور يسنو ما راح الجبر كي الدجمة يشعبوين هي وضياش من سكور يسنو حالة جود الجبر كا حتى نقول له هاي من عاطمات وحبر الشو من بيوت يأتي سامين يصير بشدة كان سكور يسنو بس عند حالنا حاليا هان حالة الضل كي الجودهان بيسووا ورنو ويدو كنا جبر كنا ورثنا كنا الجودهان حالة ذيك ورنو markan soo koobo wasaaradda xanaanada xoolahaan runtii waxaan u nimi in aan halkan xafiis wasaaradda xanaanada xoolaha aan ka sameeyno ka furno aan maanta xarig ka jarno dawooyin u keenno xanaanada xoolaha gobolka iyo degmada aan u keenno aan u sidnay sidaan soo wareysanay gobolka madaxda gobolka iyo degmada waxaan keeni doonaa insha Allah ta'ala gobolka gaari qalabaysan oo mobile team ama kooxda wareegta oo qalabkii xanaanada xoolaha u dhayahay imika dekada barbaru yaala kaana waxaan keenayaa gaarigaas wuxuu noqonayaa gaari wareega aagga xoolaha u dhan ilaa xadka ilaa intii uu gaari karo meeshii xoolo dhibteed laga soo sheego oo dhan tagaya qalabkii firiteerkii iyo talaalkii iyo dawadii inta way saaran yihiin gaarigaas ilaa wiiga soo socdo insha Allah ta'ala buu gobolka iman doona ka waxaan doonayaa inaan keeno markaan furno xaruntan xanaanada xoolaha waxaan kaloo idinku soo biirnay dhaqaatiir ka soo baxday jaamacadaha oo xanaanada xoolaha oo ilaa 4 dhakhtar ah oo gobolka degmooyinkeeda aynu qaybin doono sida hawlaha daweynta iyo talaalka iyo tababarada dadka xoolaha dhaqatada ah iyagana inaan keeno ka soo baxay jaamacada ku biirino isduuhii hore xanaanada xoolaha ee qowr ay soo keenaysaa markii hore halkan inaan ku soo biirino oo aynu ballaarino aqoontii xoolaha taasuna waxa weeyaan mid imika aynu bilaabayno aan gobolka u sidnay kadib markii xalitaan furaysan madaxa gobolka iyo degmada iyagana gaadiid bay ka cabanayeen dhammaan gobolka oo dhan saameeya ama ha noqoto xagga booliiska ama ha noqoto xagga amniga ama xagga ha noqoto dhinacyada kala duwan ee waxbarasho xanaano xoolaad gaadiidlaan halkaana inkastoo markii hore aynu ugu jirin waxaanu ballan qaadnay inaanu gaarina idiin keeno xanaanada xoolaha hawlaha kalena ku fushitaan gobol ahaan ku fushitaan insha Allah qolada imika nafaqo runtii ah saldhiga xoolaha waayo xoolaha waxaan ku leeyahay waa cad iyo caano waliba cadku ugu muhiimsan yahay marka xooluhu waa saldhig waxa weeyaan waa cad maalin dhawto waxa la baaskareeyay oo sharci xanaanada hilibka ilaalinta hilibka xanaga caawisay gacan naga si hay'adda faaw waxa la soo tababaray 25 dhakhtar baa soo tababaray oo sheekh ka soo baxay markii hore dhaqaatiirha aqoonta hilibka nimka loo soo tababaray oo 7 horteed aan qalin jabintii aan xiray gobolada aan qaybinayo markii hore magaalooyinkii waaweynaa baan u qaybinay waxaan si ay halkaas aan uga bilowno tallaabadii tababarkii ay sheegaysay Faadumo hadda waxaan go'aansaday intii hadaysay inaan hal dhakhtar oo hilibka gaar ku saabsan inaan keeno
xagga tababarka iyo wixii xidhiidha u sameeyo dhakhtarka isagu shaqadiisa gaarka ay noqonayso hilibka iyo nafaqo noqonayso kullay faa'iidana uu keenaya oo tababarada uu keenaya wixii qalab ah meesha ka dhiman waxbaan ka qabanaynaa laakiin isla markaan uu baarayaa hilibkii waxa laga yaabaa ila hilib markii hore ay ku qali jirteen aw diido aw dhaado hilib wanaagsan oo nadiif ah hal markaa faa'iidadana uu soo kordhinaya culaysna uu soo kordhinaya oo hilibkii waxa la hilibkii burada lahaa laga yaabaa in la qalin dhaado kan ha qalina hilibka wanaagsan taana diyaar baa u tiiro oo taas waa taa marka wixii wasaaradda xanaanaha xoolahaan dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha runtii iyadana waa u hawlgelinaa uma hayna dhaqaale maanta laakiin waxaan jecelahay inaan u hawlgallo oo xanaanada xoolaha dib u habeen lagu sameeyo iyo kulle xafiisyadii dowladana dadka ku jira waxa taana idkuna ku daashaan inay xafiisyada dowladda sidii loo dib loogu habeyn lahaa dadka ku jira ay baneeyaan taasna waan kula dardaarmaya dadweynaha reer gobolka Daadmareed waan is wareysanay madaxda gobolka iyo degmada waan iska wareysanay biyaha waxaan iska warramay deegaanka iyo daaqa waxaan iska wareysanay waxbarashada warbixintaana waanu qaadanay waxaali baan is wareysanay iyo waxgaradka magaalada waanu qaadanaa waxaan geynaa golihii wasiirada geynaa madaxweynahan u geynaa cidii ay qusaysay wasaaradda ay qusaysay ayaan u geynaa waxaanu jecelahay insha Allah ta'ala annagoo mudnaanta kala siinayna wixii la qaban karay la awoodi karo inkastoo dalkeenu yahay dal runtii yar oo soo koraya oo laga yaabo waxay dawladdu haysaa in wada gaari karin haddana intii hunta lagu qabo waa laga heli karaa marka insha Allah ta'ala waxaan jecelahay mudnaanta inuu waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka iyo xanaanada xoolaha meelooyinka saldhigga waa nolosha bini'aadamka wixii waxa laga qaban karo in laga qabto wasaaraduna sidaas aan waanu imo kale halkan ay yimaadaan wasaaradda waliba gaar ahaan ay khusayso sidii wixii loogu qaban lahaa sida biyaha kale aan wasiiradii ay saamaysay taana marka la noqdo insha Allah ta'ala marka hageesa ku noqdo waan fariintaana waan geynaya wixii aan ku qaban karna waan ku qabanaa warna waan iska soo siinaa anagoo soo marnaa gudoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada marka inta dhawaan is wareysanay wixii warbixin ahaa iyo qoraal ahaa waxaan qoraal ahaa iyo afba madaxdii gobolka aan maxay tis wareysanay dawladda runtii ay hogaamiyo Axmed Maxamed Silaanyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland runtii ballanqaadkii la qaaday 2 sanadood horteed waxaan qabaa haddii la eego barnaamijkii xisbiga boqolkiiba bari dhaweyto aan isqiimeynay waxaan boqolkiiba 75 baan fulinay imika waxaan maleynaa boqolkiiba 90 wixii iyadoo waqtigii 2 sanadood ay barnaamijsan yihiin awoodeed wax ka taba noqday inaan boqolkiiba 90 aan fulinay wax fara badan waxa jeey gudoomiyaha degmada imika ka hadlay oo wax fara badan ka taataabtay waxyaalihii la qabtay ay doorashadii kamid ahay lacagtii diimbaartay la bedelay kamid ahay birishadii dib loo habeeyay kamid ahay taqaal miisaaniyadii oo kordhay kamid ahay mushaarkii oo la kordhiyay kamid ahay TV meel kasta ka aday idinkaaba yaqaan caruurihii oo bilaash looga dhigay kamid yihiin wax fara badan oo aan maanta dee aanu koob laba ku sheegi karin oo idinku xoogaa lutima runtii oo xaqiiqa waaqici ah yaa dawladda Axmed Maxamed Silaanyo oo hogaaminayo waxa laga yaabaa marka go'aamo la qaadanayo oo go'aamo adag la qaadanayo ma weydo inuu go'aamahaas ay keenaan dhibaatooyin ama godololooyin waxa ugu muhiimsanaa ee sanadka la qabtay ee dalka la qabtay waxa weyn waa doorashadii ka dhacday deegaanka axzaab cusub la furay gole deegaan la doortay 360 xubnood oo gole deegaan la sameeyay oo maanta ka wada taliya dalka ma waayso marka dhaliilo xitaa dawladdu marka waxa isku dayday in wax allaale wixii ka yimaado go'aamada la qaatay inay gacan ku dhigto oo ay dhibaatadaas ugu baahin taasi fiican baa runtii taana loo qabtay doorashadii wixii ka yimi ee raadha maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin doorashadii waa la galay axzaabtii way soo baxday 3 xisbaa soo baxay gole deegaan baa soo baxday alxamdulillaah meel fiican bay maray waxyaaleen waxay yimaada duruufo gaar ah oo kamid ah imika arrimahan ka soo kordhay aqoonsigii ama shirarkan dawladda ee laga hadlayo Soomaaliland ka hadlayo si fiican bay runtii dawladdu ay u handal garaysay ama ay u wajahday si arrimahaas qadiyadeena Soomaaliland halganka fara badan
iyo dagaalka fara badan iyo dhaqaalaha fara badan aynu u gallay inay si ay uga madhi dhalin lahayd inaynu helno aqoonsiga aynu helno dawladdu way ku jirtaa meel kasta way u gashay cid kasta way kala hadashay waxaa laga yaabaa insha allahu tacaala si dhaqsa haddii ilaahay ka dhigo in aqoonsigii aynu helno mar labaad aad iyo aad baan isku mahadcelinayaa soo dhaweynta aan soo dhaweysin dhalinyaro hablaha reer Oodweyne madaxda gobolka iyo degmada odayaasha waxa garadka aad iyo aad baan isku mahadcelinayaa ana salaamati ilmaha waxaan furi doonaa insha Allah tacaala xarunteena